kulanti wacan wanaagsan qiyaarta naga daawata janaalada ee leeska xogaha iyo soo kala tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal lahadaan oo kale waxaan idinku soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee laga qoraarmaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarka saaran ku goos-goosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha aan laaba xiiso weyn oo la wadaagay kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kala barta kale ee leeska xogaha meelba joogtaan hawada waxaan kala lahaa maalin wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkeena waxaas ku bilaabi doonaa atrishooyinka Deepika Padukone iyo Katrina Kaif ayaa markan waxa la sheegay in filmka Tiger Fisipatana kula midoobi doonaan Shahrukh Khan iyo Salman Khan January sanadkan ayaa waxaa la arkay Shahrukh Khan iyo Salman Khan oo ku wada kulmay filmka Pathaan inkastoo oo Salman Khan oo filmkaas oo ku lahaa door gaar ah ayaa waxay noqotay in filmkaas uu noqdo mid xiiso leh iyadoo daawadayaasha ay ka heleen soo kalena waxay daawada soo jeedeen in labadan jilaal iskugu keeno filim dhammaystiran taas ugu dambeyn la muuday in cusugood la aqbaray kadib markii loo dhiibay filmka Pathaan Fist Tiger waxaana sidoo kale jirtay in filmkan uu yahay filim wada dhammaystiran oo si wada jir ah lagu arki doono labadan xidig labadan xidig ayaa filmkan waxa ay duubis ay ku bilaabi doonaan January ee sanad soo socota 2024 markaan ayaa warar soo bax waxa sheegay in filmka Pathaan Fist Tiger uu yahay film markaan xiiso la yeel doono idoo sidoo kale filmkan uu noqon doono film qofal bay ka wada heel doonto idoo sanad ka socda January uu shaqadiisa bilaaban doonto sidoo kale waxaa director-kaas sidahaad anan waxaana markaan warar kale soo kordhay sheegayaan in Shahrukh Khan iyo Salman Khan filmkaas lagu lumadeen doono atrishooyinka soo kala muuqdan filmada Pathaan ee Tiger ee Deepika Padukone iyo soo kala Katrina Kaif kuwaasoo doorarkooda filmadii hore ee Tiger iyo soo kala Pathaan ka soo wada muuqan doonaan waxaana ay naqaneysaa in filmka markaan xiiso loo yeelay kadib markii la iskugu keenay jilaayaal caan ah sida Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif doorkooda Tiger iyo Pathaan oo doorkooda Shahrukh Khan iyo Deepika Padukone taasoo ka dhigaysa film markaan noqon doono film score walba soo kordhiya haddii la iskugu keenay jilaayaashan markaan filmo shaqada filmkan ayaa waxaa sheegan duubistiis ay bilaaban doonto January sanad soo socota wuxuu noqon doonaa film la iskugu keenay doona akshamooyin caalami ah kuwaas oo filmkaas miisaan cunis sidoo keeni doono markaan fiirinaa shaqadana Salman Khan ayaa wuxuu ku shaqeyn doonaa ama soo gabagabeyn doona filmka uu director ka yahay Vishnu Fardan kaas oo karan jawaar shabakadiisa Dharma Production ay soo saaray ka tahay halka Shahrukh Khan uu gabagabeyn doona filmkiisa Raj Kumar Hiran ee Dunki intaas kadibna waxay dib ugu soo laaban doonaa filmkooda Tiger Fist Pathaan anaa kale waxaan saligi doonaa karan jawaar ayaa markan balantiisa kasoo baxay kadib markii filmkiisa Rocky Oranik Ibrahim Kahani oo kasoo bandhigay kartooyin filmkaasi la xiriira xilligii ku aadan dalashadiisa maanta iyo sidoo kale in muddo 25 sano uu ku guda jiro film jalista waxaa maalmo koornaan lagu wadaagnay in filmka lagu magacaabo Rocky Oranik Ibrahim Kahani la soo bandhigi doono kartooyinkiisa xilligii ku aadanta dalashada xidiga ama directorka Karan Johar ee May 25-keeda taas oo naqaneysa in dib ugu soo laaban doono kursiga directornimada muddo 7 sano kadib waxaana filim sameeyay ugu dambeyn oo soo saaray kartooyin kaasoo filimkiisa ku saabsan waxaana sidoo kale kaliya aysan ahayn dalashada xidigan kaliya waxa taas sidoo kalena in 25 sano ku guda jiro film jalista filmkan ayaa hoggaamiyay waxa kaana Fiirsiin Cali Abaad kuwaas oo doorka hoggaaminta leh waxaana soo kala labadan isku soo baxooda uu noqday ee filmkaasi mid aad loo soo dhaweeyay kaartida kuwaad ay waxay door ka ran Fiirsiin ee filmka ee Rocky Oranik Ibrahim Kahani waxaana soo kala suraaciyay marka laga hadlayo xidiga ran Fiirsiin ee doorkiisa filmka in uu yahay mid qalbiyeena soo jiidan doona soo kalena uu ku qasbi doona in filmku soo daawasho tagtaan soo kala kaartida kale laga soo saaray Cali Abaad ee doorka ee waxaa la soo raaciyay mudanaal iyo marwooyin halkan waxaa ku sugan boqorada kuwaas oo rabta in ay ka xado qalbiyeena la kulma raani ayaa la soo raaciyay taasoo soo kala jirtay in aad la isku bagay isku soo baxooda ee filmkan ugu dambeyn ayaa kaartida kale oo Karan Johar ka soo bandhigay filmka ayaa waxa ay kaartooyinka familka ee Randhawas iyo soo kala Chatterjees kuwaas oo sheegay in aad la kulantaan labada qoys kuwaas labada qoys ay wuxuu sheegay sheekadu inay tahay sheeko awood leh ee famil la xiriirta taas oo go'aamin doonta ayuu sheegay jacaylka soo kala kala saar doonta wax walba waxaana aad maalin ka hor in maalinta
arbacada oo social media oo soo dhigay video kaas oo ku soo koobay filmadiisa ku jirta ee kabeel fitna ka hena kabikush kabigam my name is khan is so called student of the year filmkiisu ugu dambeeyay ee dilay mushkil kaas oo soo kala soo raaciye in asalahan kaliya balse in uu mahad celiyo muddada 25 ka sano ee uu ku soo qaatay leeb kale ee uu ku soo qayb ahaa ama uu ku fadhiyo kursiga daraktarnimo wuxuu sheegay in wax ka bartay ku soo kare soo kalena ku soo ooyo kuna soo qosle waxaan sheegay in uu yahay mid xiiso leh soo soo raacin filimkiisa Rocky Oranic Ibrahim Kahani la daawan doono July 28 filmkan ayaa film xiiso leh kaas oo ran fiirsiin soo kale calaab baad ee hoggaaminkiin waxa qayb ka ah sidoo kale filmka Tarmandra Jaya Action Saban Azmi kaas oo lagu in la daawado July 28 kaas oo tiyaatarada lagu soo fasixi doono dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xilli maanta ay ku aadan tahay dhalashada xidiga comfort shoot jeegda ee Kathy ayaa waxa muuqal kooban laga soo saaray filimkiisa Jawan kaas oo lagu wado in la daawado diwaaliga ee sanadkan ku gudujinay 2023 Kathy filimkiisa xiga waa Jawan kaas oo director ka ah Ragu Murugan waxaan lagu wadaa in la daawado diwaaliga 2023 Kathy dhalashadiisa awgeed ee film soo saaraysha waxay soo bandhigay muuqal kooban kaas oo استغل هان صعنا هل دقيقة يتمن سغال سكين وحان السوق اللي كليب كاسو ها مددك لغو برايا دورك حدقان دوركيس فيلم كا اي جبان كاس او سوق اللي يا فيلم كسابسان عرماها اي القدشدة وحان فيديو واسو ها مد سوقو بيا معلومات كا فيلم كاس اولي هاي xidigan ayaa filmkiisa 28 wuxuu noqon doonaa filmka Japan kaas oo xidigan oo doorkiisu yahay mid oo ku jeli doona laba door waxana aheyn markii uu horeeyay oo jilaagan ka soo muuqdo filim laba door oo ku jilaayo kor ay wuxuu ka soo muuqday filmooyinka sida Surutai iyo Sukala Kashmora kaas oo laba door filmadaas uu ku jiray filmkan ayaa filmka saddexaad ka dhigaya kaas oo warka doon xidigan laba door uu ku lahaan doono kaan ku hadalno qaabka loo soo keysiyay filmkan muqaalka iskoobana waxa la arkay xidigan inuu yahay xidig nooc kale oo keysi asoo door aan hor loo arkinay iman doono wuxuuna yahay door uu dilaa u yahay soo kalena uu yahay mid argudasho u boqolaya taas oo soo kalena lagu yeeray gees inuu yahay filmkaas ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid xiiso leh xidigan filmkiisa ugu dambeeyay lagu arkay filmka Marinetnam ee Bonan Silfen Part 2 kaas oo soo kale laga filnaa inuu soo gabagabeeyo filmka Jawan ee bishan soo socota ee Juun waxaan soo kale u yahay film ee kala soo muuqan doonta tirshida Anu Emmanuel ee qaybta hoggaaminta tirshida waxaan filmka director ka ah Fajay Milton kaas oo door muhiim ah filmkaasi ku leh xidigan ay soo kale wuxuu xusiixday filmka xiga ee Nalan Komur Marsi filmkiisa waxaan soo kale u daasan filmka Kathy 2 kaas oo kula midow doono location garage soo kale waxaan u daasan filmka Sardar 2 wuxuuna yahay film xiiso leh xidigan oo maanta ku adanta dhalashadiisa 46 ayaa awgis waxaa laga soo saaray filmkiisa xiga muuqaalkiisa kooban ee filmka Jawan wagaag daawad ugu dambeyn ay waxaan eegi doonaa filimada Boss Bandami kadib gaareen ama keeneen darajooyinka 300 crore filimadaasi ay waxay yihiin filimo ilaa 12 film gaara oo ka kala imaanaya filimada Comfort iyo Bollywoodka sida filimada Bollywoodka kuwa Teluguga Tamilka iyo Kannada waxaan gaaraa ilaa 12 filim kuwaas oo 300 crore soo xareen dal dibad ma kala isku daro Boss Bandami kadib ama cudurka corona faris kadib markay dib loo soo laabtay tiyaatar in filimada la soo saaro qaybta hindiya mekaan ku hormarno filimada waa Kashmir Files ayaa ku kaas 300 crore gaaray Barmaster ayaa filmka labaad ah Dirisham 2 ayaa filmka saddexaad ah Pathaan ee Sharuqan ayaa filmka afraad ah halka filmka Shara The Kerala Story ayaa la filinayaa la sheegay in 300 crore uu gaaro maadaama filmkan uu dhaafay 200 crore filmka qaybaha Telugu-ga imkan fiirina waa filmada Pushpa the Race iyo filmka RRR filmka kale ee shabakada kale dhinaca Tamilka imkan fiirina waa filmada Fikram Bonus Silfen Part 1 iyo soo kale Bonus Silfen Part 2 qaybta Kanadana waa laba film KGF 2 iyo soo kale Kantara intaan ku soo koobnaa daawada muqaalada warbixinada maanta ku qaaday dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha Comfort ee Bollywoodka kuwaas oo sanan waxa ku ugu dambeeya la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada ee soo kale barta kale ee la isku xogaa hadda warbixinta ka shaleeyay noosar soo kale saxaabtiin la wadaaga wadku ma sintina laabsan muqaalina oo daawatan kankiis xigana fi amanillah.